بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونسان قدهان تيم باخيار تاقيمة انتا قدرين تا يحشمة بدن يهود نقل حردا يميل كسو او دافا دوني دا اتكا تشوكتان او اتكلا سعوتان تلفيشن كا غران كسو مالي لان داوضي الوحانو سورتا قشي او نوشعال لهاي انان وريسي قصرقا مدهتوية دا سو مالي لان كولي لانو مدحوينة جمهورية دا سو مالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو in waxaan jecelahay in marka ugu horeysa aan ku soo dhaweeyo telefishanka qaranka Soomaaliland iyo waliba wareysigan ama fursadan qaaliga ah ee aan u helnay mudane maxay ku soo dhaweeyo TV-ga qaranka. Allaah xaliikum aad baan u faraxsanahay inaan interview gana bixiyo. In daawadayaal madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo dalkan hoggaaminaya madaxweynaha ka 7 sano ee ugu dambeeyay ayaa waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee haatan dalku marayo, in gaar ahaan ee waqtiyadii ugu dambeeyay ee qaadashada kaarka codbixinta ee ka socota dalka oo la marayo labadii gobol ee ugu dambeeyay. Mudane madaxweyne sida aad la wada socotaba in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo deegaanka kale oo ka tirsan in gobolkaasi waxa ka bilaabatay qaadashada kaarka codbixinta. Waa maxay fariintaada madaxweyne aad u dirisay shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan labadaasi gobol ee la doonayay inay qaataan kaarkoodii muwaadinimo ee xaq u lahaayeen ee codbixinta? Sidaad tiri, waxaan aad ugu gubaabinayaa inay kaarka qaataan, kaarka codbixinta qaataan. Aamiyad weyn bay leedahay in kaarka la qaato. Doorashooyinku waa inuu doorasho xor ah xalaal galaa, waa waajib inuu saaro xeer la saaro weeye, waa xaq dadkii shacabku u leeyahay weeye. Waxaanu dal dimuqraadiya oo madax bannaan baynu nahay, waa inaynu marka doorashadu timaado kulliga diyaar u diyaar garowna. Sidaa daraaddeed waa in kaarka la qaata oo meel kastuu joogaba la qaato oo loo diyaar garoobo doorashada sida xaqa, si doorasho fiican oo wanaagsan loogu dhacdo. Waa tahay madaxweyne, waad mahadsan tahay in shacabka Soomaaliland iyagoo runtii qaadanaya kaarka waa fursadii ugu dambeysay oo labadii gobol ee ugu dambeeyay ee qaata in kaarkaasi codbixinta, in iyaga si gaara ma jeceshay inaad ula hadasho? Waxaa jecelan ku dhiirigeliyo gobaabada un inay kaarka qaataan. Doorashadu waa waajib ina saaran, xil ina saaran weeye, waa xaq inu leenahay doorashada inu ka warqayb gala waa waajib ina saaran. Marka meel kastaynu joogno iyana waxba kalaalin, kulligeena aan dadaal midna ka wada geysana hawshaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waa tahay mudane madaxweyne, waxaa jira siyaasiyiin ama xisbiyada mucaaradka qaar ka mid a siiba kuwa dhaliila ee xisbiga talada haya iyo xukuumaddu waxa ay kugu dhaliilaan mudane madaxweyne, oo ay sheegaan inaanay sax ahayn inaad taageerto musharaxa xisbiga talada dalka haya ee kulmiyey Mujaahid Muuse Biix Cabdi. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas ay kugu eedeynayaan mucaaradku? Waxaan ka jawaabaa, xisaab baynu nahay, dal dimuqraadiya baynu nahay, xisaab ka kooban, xisbi baan ka tirsanahay. Haddaan xisbigayga maloosha xiisa taageerin, yaan taageeri lahaa. Dabcan dadka waa u siman in si habarka loo eego, laakiin dee xisbigan ka tirsanahay, xisbigan ka tirsanahay murashaxiisa waa taageerayaa, waa waajib xili saara weeye. In haddana dadkii xisbiyadii mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu inta badan in may fiicnay inuu taageero, in fariin gaara oo mucaaradka iyaga u dirisay ma jirtaa? Mucaaradka waxaan u dirayaa, waa dal dimuqraadi baynu nahay, xaqiina waa helaysaan, in xaqiina idinka celinaysaa ma jirto. Marka aan wada dadaallo, aan howlgallo, aan warshaqo gallo, shakigana iska saaro, iska daaya, si insha allahu tacaala doorasho fiican oo wanaagsan oo xaqo xalaal ay loo dhacaysa dalkeenna. Mudane madaxweyne, waxaa jira siyaasiyiin iyagu caado ka dhigtay ama dad kaloo tiro badan oo iyaguna inta badan kugu dhaliila in madaxweynuhu aanu caafimaadkiisu sax ahayn, dalkana aanu ka talin. Fariinta aad u direyso dadkaasi mudane madaxweyne, adigoo jaaniskan aanu ku siinay kaga faa'iideysanaya, waa maxay? Deyo hela wadeecida ka talisa dalka, anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Caafimaadkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waan caafimaad qabaa, waa wanaagsanahay. Dalkan anaan madaxweyne ka anana ka taliya, haddii iyagu sheegay cid kala ka talisa, iyagu ha sheegan, iyaga hala weydiiyo. Madaxweyne, xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland iyo weliba siyaasiyiin kale, tan iyo intii talada dalka aad hogaaminaysay waxay dhahaan dalku wuxuu leeyahay mustambeed ama dad kale oo madaxweynaha ka dambeeya, in arrintaasi iyada maxaad kaga jawaabaysaa adigoo mar kale in aan jeclayn kugu su'aal? Waxaan kaga jawaabayaa, dalka xilka iyo mas-uuliyadda ay saaran cidna ugama dambeeyo. Xilka iyo waajibka ay saaran waan kasoo baxaa, shaqadeedana waan haystaa, ilaahay mahadii, si fiicanna way ku socotaa. Dalka iyo dadkana meel fiican bay hawshu maraysaa. Dee dadku waa la wada shaqaynayaa, hawshu waa loo soo wada jeedaa, anaga keligama waa layla shaqaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka ila shaqaynaya iyo dadka usoo jeeda hadii goleyna u halgamaan dalka xurriyadiisa madax banaanidiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadceliyaa iyagana aan ugu soo jeedinaya. Waxaad leedahay in caafimaadkaagu waa taam oo buuxa? Caafimaadkaygu alxamdulilahi rabbil caalamiin waa taam, waa wanaagsan yahay.
وتهي مدن مدحوين إن أنيقو كجم هذا علني ورئيس جارنتي السيسي وربعين تدولدة إن واحد شراء مدن مدحوين واحد هاي مدحوين يجهري قرض أفريقيا مركز اللي إيجي هو جامياش يسومري أما مدحدي سومرتي واحد هاي مدحوين يجهري يسقو مشرح حد ورشة مدحتويو كجت جسدية تنعد ما أنت رأي سومرلان واحد صدح بلود كذب لو دري الدونا دورشة دي مدحتوية ده واحد كتر تمية صدح مشرح أو صدح هاي سبيء كلمية يودني يوعدو ترتمية مشرحين تاسيا أديجو رنتي ويا أرجني مدر السياسة ده كنت قيس نود منس هذا السياسة ده سو جرتي محل أسو جيران سافرين صدها سي مشرح مشرح تعرف سو جيران يدل ديمقراطية لنا هاي تلت الحلال حرب إنه قلنا تلت كحر حلال عد ولا واقع قيب قلسا نقول وانا صيف كا كقاد وحي شرع يقول نقضنا يوحي نظام كل وحي دتك الدور شتون نقطنا هلو له كاسم إن دتك غاربة يقول لا إن رنتي دور شتون وما كرنتي إن سيادو دعوة أو شك كجيرة كوار محد كبعد وجوز شكك اسك ساريان اسك داي شكك دل قوات دل مدح بنان ودل سو بسلاري ودل سياسات دي سو بسلاتي او قامري او قرنري وحسامريو مركا ان شاء الله سي وانا اكسب بينو قول عدو تدور شدو سي فعن بينو قول عدو انتا وانا عدو لو هو قاستا وديار قلودين هو قاستا وعيك زوبا اي واحد شراء اما تشيري كرا اين qaar ka soo horjeeday jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland kuna soo dhaxdhuuman kara inay nabadgelyada waxyeelaan adigoo shacabka Soomaaliland la hadlaya in fariintada dhinaca amniga waa maxay fariintada leena amniga waxa weeye amniga dantan iyo maslaxadeena la baa ku jirta qaranka ku jirta umada ku jirta xil iyo waajib ina saaran weeyo kulliga inaanu ilaalino qaranka inaanu nabadgelyada ilaalino inaanu wadajirka ilaalino inaanu midnimada ilaalino inaanu dimuqraadiyadeena ilaalino waajib xil ina saaran weeyo iska sano waa ku waajib waan inuu ka soo baxo insha Allah ta'ala waan ka soo bixi doonaa su'aashida ugu dambeysay ee madaxweynaan ku weydiinay waxa weeye shacabka Soomaaliland iyo dadka inta badan iyagu xiisay saxada siyaasadu waxay isweydiinayaan mudane Axmed Siley marka uu ka dhiga saddex bilood kadib in madaxtinimada ama madaxweynanimada talo muxuu qaban doonaa se muxuu ka faa'iideysan doonaa halka mar walba talan la taaganahay wanaag ma la taaganahay waxa laga baahan la taaganahay alxamdulillaah rabbil caalamiin wixii dalka iyo dadka iga baahan mar walba diyaar u ah waqtigaaga in maxaad ku qaadan doontaa waxa ku qaadan doonaa danaha dalkan ku qaadan doonaa insha Allah ta'ala waa hagaag akhyaarta ugu dhan lagala xiriiray kaas waxa uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siley oo warbaahinta dawladda in wareysi khaas ah ku siiyay qasriga madaxtooyada Soomaaliland mudane madaxweyne waan kaaga mahadcelinaya runtii waqtigaaga qaaliga ah ee na siisay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay wareysigaasi in dawadayaal wali in wareysiga aan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliland ayaa in wali noo socda waxaan soo kormeernay qaybaha kala duwan ee madaxtooyada ka kooban tahay taliyaha in ilaalada in ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliland oo haatanad iyo isagoo hawlihiisa shaqo ku guda jira ayaa anigii madaxweynada socon arintan la kulanay in taliye maxaad wareysiga ka warran xaaladda aad buu fiican tahay boqolkiiba boqol madaxweynaha waxaan ku soo dhaweeyaynaa inuu xilligan oo ay saacadda ma tahay na soo kormeero runtii oo noogu yimaaday ilaa xafiisada dambe aad baan magaranaysaa waxa maleynaa madaxweynaha halkan imika aan joognaa waxa weeye muddadii aan joogay ciidanka ilaalada madaxtooyada waxaan ku kordhinay xafiisyo si aan shaqada u daadajino oo ay hawluhu noogu fiicnaadaan oo aan u dardar gelino iyadoo jiray magaranaysaa xafiisada nagu yaraayeen oo hal maamul iyo hal xafiis oo taliyaha ay jireen hadda si aan ku kordhinay lix xafiis iyo guryo badan oo saraakiishu seexdaan kuwan waa kamid oo saddex xafiis ay fadhiistaan maamulka iyo xafiiska ciidanka iyo waxa weeyaan khasnajiga kuwa kale way jiraan oo ku imika in soo marnay oo iyaguna ah xafiiska tababarka iyo ka baanduulaha iyo ka howlgelinta xaaladda guud ee madaxtooyada dhismahaas waxaan uga jeednay inay la jaan qaadaan dhismayaasha quruxda badan ee kala duwan haday la taliyaasha tahay haday dhijiyada tahay haday agaasimayaasha tahay dhismaha ka jira markaanu aragnay baanu sirisi aw la jaan qaadaan ciidankuna xafiisyo la mid oo la quruxa oo lahana qaada madaxtooyada dhismaha qaabkooda sameeya aad bay fura badan yihiin halkan 10 qol baa kasoo jeeda halkan waxa weeyaan farmasiyadii halka ay ku cunayeen howlasha ay ku cunteynayeen haggani waxa weeyaan tooshashkii ciidanka wadarkaysaan sariirahoodii iyo qalabkoodii magaranaysaa dayo qurux badan wadarkaysaan oo jeedaan say u dhismayeen madaxweyne maxaad kala raacin lahayd
وزير كما دحتوية مدن محمد حاشي أنا نقول دردر جلين نقولنا ديري جلين نقول فلوني نعم عورتي مدحوينها جمهورية سومالان مدن أحمد محمد محمود سيلايو وهذا أكتر تاجنا وراء السنة يا أدب نقول فرح السنة هاي إنه مدحوينه يضع ساعات دمت هاي كرمال سمايو إلا يو مدحتوية هاي وكذا ينتهي كوابن هاي وأنا كوه هم بليين نقول ديري جلين نو قلادو نقول فلوني نواجبات كيسي qarannimo ee la jaan qaadayay dhismayaasha kale ama horumarka kale ee dalka laga wadaa akhyaarta awooda nagala xidhay intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa wareysigaas aan la yeelanay madaxweynaha Soomaaliland waa sawqadistii Cabdulaahi Cali Suudi iyo Axmed Sekoo dhamaantii mid ku dhaafay kulantii dambe waxay saleen assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh